kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idhi dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii xuquuqran oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada jenaral waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wardheer muwa taariikhduna waxay ku beegan tahay 25/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus qayre oo caawa ku celceliyay erey ay wasiiradiisa ka yaabeen haddaba ereygaas waa maxay barnaamijkeenna xuquuqran ayaan kusoo qaadan doonaa dhanka kale taliska ciidanka badda oo beeniyay warar la baahiyey sidoo kale intuu barnaamijkeenna xuquuqran socdo waxaad ku maqli doontaan dad lagu soo qabqabtay howlgallo laga sameeyey magaalada johor qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xuquuqran iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan admiral guuto cabaas amiin cali taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ayaa wuxuu beeniyey warar ay bahaysay saxaafadda qaar warkaas ayaa ku saabsanaa in dooni ka baxday muqdisho ay ku degtay xeebaha cadale balse waxaa beeniyey taliska ciidamada xoogga soomaaliyeed cali ayaa xusay in doonta ay haleeshay cilad farsamo islamarkaana lasoo badbaadiyey ciidamadii la socday kuwaas oo haatan badqaba waa markii ugu horreysa oo taliska ciidamada badda uu ka hadlo dooni la sheegay in ay ku degtay ama lagu weeraray xeebaha waddanka waa tahay daawada dhegeystayaal welina waxaan ku gudajinaa qaybihii hore barnaamijkeenna xuquuqran iminkana qodobka haddii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa ciidanka booliiska hirshabeelle oo xalay howlgallo lagu xaqiijinay ammaanka ka sameeyey magaalada jowaar ayaa gacanta kusoo dhigay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab howlgalladan oo saacado badan ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa u socday si habsami leh oo foojignaani ku dheehan tahay iyagoo kaashanaya shacabka halkaasi ku dhaqan booliiska magaalada jowhar ayaa kordhiyey howlgalladooda ka dhanka ah al-shabaab iyagoo marar kala duwan ay ciidanka ammaanku soo qabteen xubno ka tirsan nabaddiidka oo ku howlanaa falal lid ku ah amniga waa tahay daawadaliya dhegeystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeenna xuquuqran iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa ciyaarta caawa oo ka dhici lahayd garoonka injineer yariisow ee degmada cabdicasiis lana filayay inuu kasoo qayb galo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa baaqatay kadib markii ay tagtay korontada garoonka kasoo taasoo keentay inuu garoonku noqdo mid mugdi ah muddo ku dhow hal saac wararka qaar ayaa sheegaya in laga baqay in korontada tagitaankeeda ay ku dhex jiri karto farsamo la doonaya in garoonka laga sameeyo falal amni daro oo ay fuliso ururka al-shabaab ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ayaa u diyaarsanaa in caawa ka qayb galaan iyagoo dhammaadka ciyaarta ku sugaya xafiiska ra-iisul wasaare kayre balse ka warheleen in garoonka nalalka ka tageen kayre iyo wasiiradiisa ayaa mar qura shakiyey waxaana qaar ka mid ah wasiirada sheegeen in arrintan ku jirto hagardaamo iyaga lala damacsan yahay ila xog ogaal ah oo ku sugan xafiiska xasan cali kayre ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ku celceliyey ereyga ah yaa la gaadayaa kayre ayaa durbadii u fahmay tagista korontada qorshe lagu qaarijin karo ama falal kale lagu samayn karo isku soo wada duub muqdisho waxaa si weyn looga hadal hayaa arrintaas iyo guud ahaan deegaanada soomaalida waxaana la ogeyn goorta la qaban doono finalka ciyaartaas walow maalin ka hor loo baahiyey ra-iisul wasaaraha oo ku maqnaa mareykanka si asaga usoo xiro waa tahay daawadaal dhegeysta waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xuquuqran iminkana waxaan warbixin kaganaa wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo oo xariga ka jara mashaariic laga hirgelinaya magaalada gabiley maray arrimahaasi ka hadleen hadalladood waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha tignolojiyadda iyo isgaarsiinta dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo howlaha guud iyo guriyeynta ayaa maanta soo gaadhay magaalada gabiley wasiiradan ka tirsan xukuumadda somalilan oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada gabiley ayaa soo kormeray dhagax dhigay xarigana ka jaray mashaariic dowladda hoose ee degmada gabiley ka fulisay magaalada mashaariicdan oo noqonaya mashaariicdii la qorsheeyey 2019 ayaa maanta xariga laga jiray qaarkood waxaana la dhagax dhigay wadda afar haad ah oo dhex maraysa magaalada waxaana hirgelinaya dowladda hoose ee degmada gabiley wasiiradan iyo mas-uuliyiinta mashaariicda soo kormeeray ayaa dhammaantood tilmaamay muhiimadda ay mashaariicdan u leeyihiin bulshada kala duwan ee gobolka gabiley iyo guud ahaanba somalilan isugu nimi inaynu insha allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka hirgelinay ina aada xadhiga nooga jirtaan qaar aynu dhagax dhigno qaarna aynu daah furnay insha allah waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno wadda 2 kilomitira oo xaafadda niyu gabile aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa mashruucii labaad oo ah xarun dhalinyarta loogu talagalay u center ay wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu ka hirgelisay magaalada iyadoo aanu gacan ka helino runtii hay-adda UNFPA annaguna aanu dhulka bixinay magaalada intay dhex socoto waddada la ballaadhiyo si saxmadana loo yareeyo bilicda magaaladana kor loogu qaado dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno dhexda 1 mitr baanu bannaynanaa 1 mitrka waxaan ugu talagalnay street lightkii iyo dhirtii xafiisyo extension ahaanaan ugu kordhinno si kor loogu sii qaado adeegii ay dowladda hoose u haysay dadweynaha iyo dayactir dhismayaashan horena waxaa lagu samayn doonaa qurxin sidoo kale kambaska gidigiisa dhammaantii manmarkii lookalka ahaa baanu dhiganaa qaybtani waa qaybta loogu talagalay wax akhriska waa labadaa dhisme istu saaran ilaa 800 qof baan ayaa ku talagalay inay hal mar wax ku wada akhristaan dhinacan kale hool baa ku yaala tababarada iyo seminaariska lagu qaban doono dhismahan kale waa tiyaatar
xaruntana waa xarunta ugu horeysa ee dabdamisay magaalada Gabeel laga hirgeliyo ay hirgelinteeda ay leedahay dawladda hoose ee Gabeel haday tahay dhismaha xarunta haday tahay gunnada la sii ciidanka iyo haday tahay iidaanka iyo wadista iyo haday tahay gaadiidka yaalaba waxa xusid mudan mashariicda aanu hadda wadno dhamaantood waa dawladda hoose ee Maalgelis boqolkiiba boqol haday dabdamiska tahay haday wadooyinka tahay haday dhismayaashan tahay kuwa kale inaan tigi karayn oo kala baydka laba mashruuc ba ka socda godkii kale godkii xashiishka oo kale deyr laba boqol iyo laba boqol mitir baan ku wareejinaynaa kala bayd waxaan uga jaalay xanaan aan u sameynay dayactir iyo ballaarin allaay badi waan u sameynay arabsiyo iskuuleedada laba fasal baan ku kordhinay waxaa soo dhanay marka laga reebo waxbarashada dhamaantood waa lacagtii dakhliga ay dawladda hoose iska lahayd cid contribution ku leeyna ma jirto waxaa jira iyaguna mashaariicda iyaguna ay wadaan dawladda hoose khaasatan dawladda hoose Gabeel oo ah hooyadii gobolka Gabeel oo runtii iyaduna mashaariic fara badan runtii ka hirgelisay gobolka iyo degmadaba ee mashaariicaha aynu maanta soo kormeerayno ee mashruuca ugu ballaaran ee runtii maanta ka socda waa mashruucan aynu runtii aynu aragno qiimihiisa ee mashaariicdaasi waxay isugu jiraan saddexda qaybood qayb ay wada wadaagaan dawladda dhexe iyo dawladda hoose iyo qayb uu kala gaara iyo qayb dawladda hoose iyo dawladda dhexe iyo community-guba ay runtii wada wadaagaan oo ay ka qayb qaataan waxaan mar labaad farxad ina wada ah inaan xariir ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdamiska Gabeel tan oo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo mudane wasiir halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdamiska qaranka saa uu sheegay mayorku ciidankuna way ka soo baxeen shaqadii loo diray mudane wasiir dawladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dawladaha la aqoonsan yahay oo ah inay ku dhiiratay inay samayso ciidan dabdamiska qaranka halkan wax weeyaan waa youth center Gabeel aada waxaa hay-ad baa ka naga caawisay la UNFPA iyo waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka yarintooda ka qaatay waa meel ay dhalinyaradu isugu imanayso computer labki baa ku yaal meel ay duwaarka ku bartaan baa ku yaal halka waxaa looga sameynayaa meel ay ku ciyaaraan iyaga isugu imanaya xirfadan way ku baranayaan maanta waxaan u joognaa Gabeel inaanu xarig ka jarno sidoo kale aan dhagax dhigno mashaariic badan oo ay hirgelisay dawladda hoose Gabeel oo runaantii muujisay inay wax badan qabteen mashaariicdaasina waxay waxtar u leedahay bulshada waxay u gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasbaana waxa weeye waa isgaarsiinta waa communication waa wadooyinka wadadan degmada maraysa ee wajaala maraysa ee berbera ka soo bilaabmaysa waxay nagu talagalay wadadaas inay noqoto wadada waraabinaysa degmada berbera waxa ka soo degaana ay ugu gudbayaan dalka maxaanku dhahday aynu jaarka nahay aynu walaalaan nahay Ethiopia dawladda hoosana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay maxaanku dhahday iyaduna qaybteeda ka qaadanayso in la ballaadhiyo waa lagama maarmaan marka qolana ma lahe waa barnaamij mashruuc dalka la siiyey oo wadada dhistay mid dekad bay dhistay mid waday dhisaysaa mid waday kale dhisaysaa marka waxay noo baahan nahay arrintan nabadgelyada ayaa inoo suuragelinaysa ayaan dhawaytana waabaynu maqlaynay qolo la jabhada loo baahan yahay xusbiye la jabhada loo baahan yahay mala waanay soo marin biniyo warar la baahiyay sidoo kale inta barnaamijkan xog waran socod waxaad ku maqli doontaan dad lagu soo qabqabtay howlgalo laga sameeyay magaalada Johor qodobadaas iyo qodobada kale xiisaha aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena xog waran imi kan ku soo dhawaada isagoo faafasan ad
admiral guuto abbas amin ali taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ayaa wuxuu beeniyay warar ay baheysay saxaafadda qaar warkaas ayaa ku saabsanaa in dooni ka baxday muqdisho ay ku dagtay xeebaha cadale balse waxa beeniyay taliska ciidamada xoogga soomaaliyeed ali ayaa xusay in doonta ay halaashay cilad farsamo isla markaana la soo badbaadiyay ciidamadii la socday kuwaas oo haatan bad qaba waa markii ugu horeysay oo taliska ciidamada badda uu ka hadlay dooni la sheegay in ay ku dagtay ama lagu weeraray xeebaha waddanka waa taa dawladda dhigaystayaal wariin waxaan ku gudajinaa qaybihii hore barnaamijkeena xuguuran iminkan qodobka xiga hadii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa ciidanka booliiska hirshabeelle oo xalay howlgallo lagu xaqiijinay ammaanka ka sameeyey magaalada jowaar ayaa gacanta ku soo dhigay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab howlgalladan oo saacado badan ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa u socday si habsami leh oo feejignaani ku dheehan tahay